unaxariistay waxaa xabaalaha baqiici waqooyiga magaalada Hargeysa aas loogu sameeyey marxuum ganacsade Axmed Daher Cumar oo ku magac dheera baxsan ee oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsato, eheladii, qaraabadii iyo weliba badi shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliland ee uu ka baxay Allah u naxariiste. Marxuum ganacsade Axmed Daher Cumar oo ku magac dheera baxsan ee daahir baxsanay hormanta tacsiisii joogno ilaahay hoon xaristo in time ka joogtay intii taqaanaba waxay u marqaati furaysaa inuu ahaa nin wanaagsan oo ahel cibaado ah oo tabcaday oo wuxuu tabcaday muslimka oo dhan wax ka taray oo qaranka wax ka taray oo ka daciifka wax ka taray waa la isku raacsay waxaa la isku raacsan yahay inuu nin qof walba isaga ka ammaan helay uu yahay ilaa dhalinyaronimadiisii bashaasha cida israacaan mooye ay wada socdaan mooye cida baxsana isku buuqaanaana marka ifi aakhira uu shaqaystay ilaahay waxaan uga baryaa tacabkiisa inuu jeer tirfurdiisa ku geeyo intii adoon cibaado iyo sadaqo iyo hadal waasay lahadaa inta ugu badan buu sameeyey ilaahay jeer tirfurdiisa ku geeyo dad badan waa ka tegey oo maanta dad buuxa weeye xoolo iyo ragba ilaahay intaba ha barakeeyo iyagana ilaahay baxsan kala ka dhigo ilaahay cawl khayr qabana qoyska hasiiya ka siiyo intii ka horeysa alla u naxariisto inagana allah noqda u naxariisto muslimka wixii dhintay allah u naxariisto wixii balaaya qabana allah ka saaro. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay taasina uu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsato, siyaasiyiin, aqoonyahan, culimo, awdiin, salaadiin iyo weliba dad kale oo ka qayb galay aaska marxuumka. Ganacsadihiinni weynaa Axmed Daahir Baxsane oo ahaa nin ku suntan diin, nin ku suntan inuu dadka masaakiinta gargaaro, nin ku suntan inuu ka shaqeeyo masaajidada. Baxsane ilaahay ha u naxariisto, ilaahay qabriga ha u nuuro, ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdata min riyaadil janna, ilaahay maalinta bacsiga ee lasoo saaray acmaashii wanaagsanayd ee aynu ka markhaati kacayno ilaahay xasanaadkeeda ha siiyo janno, ilaahay ha geeyo siduu magaciisu wanaagsanaaba qalbigiisuna u wanaagsanaa. Markastoo aad aragto masaajid qurux badan oo istiraahdatalo masaajidkan yaa dhisay muxun baa lagu odhanayaa baxsanaa dhisay marka markhaati wanaagsan baynu u furaynaa. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, golihiisa wasiirada, dhammaan iyo shacbiweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa kaloo halkan ka tacsiyadaynayaa qoyska uu ka baxay caruurtiisa, caruurtay sii dhaleen, xaaskiisa, dhammaan iyo inkastoo magaciisa taqaanay. Marka hore waxaan halkan tacsiid qiimale uga diraynaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland, qaran iyo shacabba iyo madaxweynaheedaba, ganacsatada, bulshada reer Soomaaliland oo runtii maanta uu ka baxay nin aada u qiimo badan Axmed Daahir Baxsane. Baxsane ilaahay magaciisa ha u qaado. Wuxuu ahaa Baxsane. Baxsane waa nin wanaagsan sida iminkaba la wada qiray ee ummadda halkan isugu timi ka muuqata. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo ku caan baxay diin iyo inuu ka shaqeeyo nabadgelyada Soomaaliland oon wax badan ka soo wada shaqaynay. Inna lillaahi maa akhaduu walahu maa acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto xaaji Axmed Daahir Baxsane oo inta maanta janaasadiisa soo xaadirtayba ay wada qirayaan inuu ku sifoobay qof daaciya, sadaqad badan, diinta Ilaahay iyo nashrinteeda ka qayb qaatay. Intaaba Ilaahay ha u aqbalo. Isagana maanta Ilaahay buu hor tagay rawdatu min riyaadil janna, qabrigiisa Allah uga dhigo, tarakaduu ka tagayna samriya iban Allah ka siiyo, ilaahu qabrigiisa rawdatu min riyaadil janna Allah uga dhigo. Axmed Daahir Allah u naxariisto, Allah u naxariisto dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee khayrkiisu gaarayna samriya iban Allah ka siiyo, ubadkiisii iyo ubadkiisii dhaleen Allah samriya iban ka siiyo ehliya asxaaba. Axmed Daahir wuxuu ahaa shaqsi ummadda Islaamka wax
badan taray dalkana halgankiisi wax badan kulaha nin dar dunya in badan ka muujiye dar weyn aakhir ka sameystay oo mukhlisa rahima dad iyo xoolo intii uu ka tageen allah barakeeyo ahmedna allah uu naxariisto waxaan halkan ka tacsiyeenaya marxuum ahmed daahir baxsane oo sida ummadu wada sheegtay looga marxaati kacay inuu ahaa muwaadin ifi aakhiraba u shaqeystay aan khayr badan dunida kaga tagay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo inuu albaabada u furo qabriga u nuuro marka ugu horeysaan baxsane waxaan ka tacsiyeenayaa dhammaan qaranka reer Soomaaliland waxaan ka tacsiyeenayaa dadkii bahdii halganka oo uu qayb raggii lafdhabarka ka ahaa ee dhaqaalaha iyo odaytinimada iyo af iyo adibba kaga qayb galay oo waxaana waan ka tacsiyeenayaa waxaan ka tacsiyeenayaa ehelkiisii qaraabadiisii xaaskiisii caruurtiisii ehelkiisii qaraabadiisii iyo dhammaanteen qaran ahaan iyo dadka faraha badan leh maanta aaskiisa ka soo qayb galay waxaan leenahay isaga ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo aaska walaalkeen axmed daahir baxsane walaal qaali bay nagu ahaa dhinac walba ama ha noqoto ganacsatada waaweyn ee geeskan ka shaqaysa jabuuti somaliland ethoobiya soomaaliya meel walba ganacsigiisu gaadhay isagoo ka bilaabay meel hoose inuu adduunkiisa dhan gaadhay ilaahay jannada ha geeyo ilaahay ubadkii uu ka dhintay ee maanta halkan jooga iyo xaasaskiisii ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan.